طبضي الله خيبت أنا خيبت أنا بات وركي وعلى عدنا عدنا سيد عالم كله قط بضو رحنا عدنا عدنا سيد ده أنكم بلعب طبضي الله وصقل لي أتنكي بيشي مي ما لما سبتة ومرك لي وركي وعلى عدنا عدنا سيد كان كان تنين عدنا أنكم بلعب طبضي أنا قيمة هلا درج أذربيجان أيام لو قد بلدك يا بقول يا سيد حجورة دي حل جي أي جمهورية ده هم إسكو الواقعين تا سو كده كان مركي أي دولة إسمارية ضوء قلعت هاي إن الدلك على سيرك النقطة ما ده حدا دلك تركيا أبريه وقد بيدن علاقات ونعكسن علاقات كودة ضحان إلى ليهين يضحان بوسيكر يي أيها سفف دارو سو كلا waxaan bariyeynta iyo taageerada dowladahooda reer Azerbaijan madaxweyne ku xigeenka dalka Turkiga Fuad Oktay ayaa barse Twitterka wuxuu qaatay isagoo ku amaanay dalkaasi guulaha waaweyn ee gaareen dhanka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu ku hambalyeeyay Azerbaijan in shalay osdeelatankii ayuu isagu markaas uu qorayay isdaatanka bisha ahayd oo xalay uu qorayay qoraalka ayuu wuxuu sheegay calanka dalkaasi wuxuu ka babanaya goobii dhiga loo horay oo la jeedo dhulkii laga kiciyay dawladda dalka leeyahay markaas Armenia arinta ayaa maana sayidoo calaadii labada dhinac ay markay soo cusboonaatay dhawaan Mareykanka iyo dalalka weyn ku baaqeen istajin iyo hakin dagaal kale oo xun oo halkaas markay ka dhaca dawladashan qiimaha badan wararka waxa la dhinac dunida siyaasadeed ee madaxweynaha asaguna golaha guud ee qaramada midoobay ee dalka si ka soo jeeda Turkiga ayaa waxa uu ugu baaqay dalalka Pakistan iyo Hindiya in aysan waxba ka bedelin qaabkii golaha amniga qaramada midoobay uu asteeyay habsami socodka ismaamuleed ee dhulka Kashmir فالكان باسكيرو إن اعتقدنا وسيرك وسارة داريما دبدا دلك هاسي باكستان شاه محمد قريشي أيا وحا وكشاقي مركاسي وشاقي مقالة سو كسوكنا مقالة إسلام بهادي حارون دلك هاسي إن مهم أي تهي إن أي دلك هاسي أما دلك هران أيا قوانصان الحقوق دلك هار مركاسي أي يولي كشمير تن حوله شيء إنه فرنت وحسيته سوق سعودي سلاح للرياشة لأن عسى صدى يفسرات لأن عبد المسيط يا قبان طلق هندية لكن سلا بضل نعو وسكتري وأنا هندية كلية عدة وحكم بدش قرشه اللي أستي اسمه ملخصات كأها إذا كفر كشمير سنة كي لبض يكون يسقال يتمان كبيش أغسطس أي دولد هندية وحق جوان ستي جوان أي خاص وأه oo ay ku bartaamad satay in ay wax ka bedesho ismaamul hoosaadkii ay dadkaasi lahaayeen dhanka kalena ayadoo ay taasi jirto muciladaasi jirto waxa cabasho weyn ayadoo ay ka soo yeelisay jasiiradda loo yaqaan Lakshadweep oo ah jasiirad ku taala Indian Ocean garahan halka Indian Ocean iyo badan carbeed ay iska gooyaan taasoo dadka ku dhaqanay 97% ay yihiin muslimiin laakiin ay iska leedahay dalka Hindiya dadkan ayaa waxa cabasho weyn ka muujiyeen kadib markii dawladda ka kan ee wasaaradda Dambodi ee urugisa baharati ya chanata paari oo qabsaday talada dalkaasi kuwaas oo loo soo magacaabay ninka kan oo aad u xun oo lagu yaqaan cunsuriyadda oo uga dhigay masuulkan ayaa waxa lagu tilmaamay in uu la kashriimid arimo aad u fool xun ka mid ah inuu dadka dhulka ka qaado iyo sidoo kale in uu sharciyada wax ka bedelo waa goobta kaliye dhulweynaha ka tirsan dalka Hindiya ee jasiiradaha ama dhulka Hindiya ka tirsan ee muslimiintu ay majority ka yihiin ama aqlabiyad ka yihiin hase yeeshee waxa la sheegay in ninkaasi markii uu goobta tagay uu la shiriyay mid arimo waaweyn oo ay ka mid tahay inuu dib u asteeyo dhammaan sharciyada ka jiray goobtaasi goobtan oo 32 km oo isku wareega waxay u muuqataa goobo uu la yimid ayaa la yiri qorshayaal waaweyn ninkan oo asagana horay u ahaa xilligi oo reesoo saaraha dalkana oo gobolka Gujarat oo ka ahaa wasiirka koobaad asaguna wuxuu ahaa wasiir dowladaha gobolka waxaana isku afjacsadeen ayaa la leeyahay la dagaalanka dadka muslimiinta ah ee dalkaas ku dhaqan iyo baabinta wax loo yaqaan markaasii awoodda muslimiinta ay ku leeyihiin dalkaasi Patel Barful Khota Patel waxaa lagu eedeeyay in uu dhibaatooyin xoogan halkaas ka sameeyay waxaana la sheegay xataa in deegaameen cusub iyo in dad cusub halkaas ku beero Hindu ah oo qabo taaso ay ku tilmaameen xeelareysha iyo dadka deegaanka laga soo doortay jasiiradahaasi ee la yiraahdo Lakshadweep ay ku eedeenayaan mid xataa noolaha halkaas ku dhaqan ee xayawaanka iyo xeelaha kale ilaahay ku marnaystay khatar ku ah jiritaankooda 30 iyo 2 km oo ayay ka kooban tahay jasiiradahaasi yar waana 6 jasiirood oo deegaan oo qurux badan kuwaas oo dhamaantood ay ku nool yihiin dad muslimiina ay u badan yihiin ku dhawaad 180 halka aad nagala socotaan daawadayaal wararka waxaa ala dhinaca dunida caalamka oo dhan dunida waxoogii ugu dambeeyay ee gaankan caalamka oo dhan daawadayaal shaqiimaha badan haatanna aan fiirino qaramada midoobay ayaa waxa ay ku dhawaaqday hay'adeeda ama wadamada ku jira ururka qaramada midoobay ee human rights oo ay Soomaaliya ka xumin ka tahay in la baaro dambiyada dagaal ee Israa'iil ka geysatay gudaha
dalka Falastiin sidoo kale la feeriyo hadii iyagana ay dhibaato u geysteen dadka shacabka ururada islaamiyinta oo kamid yahay ururka wax iska caabinta Hamas sida ay ku dhawaaqday gudigaasi oo laga dhawaaqay shirkoodi waxa la sheegay in dalalka Pakistan iyo Soomaaliya iyo dalalka ururka Islaamka xubno ka tirsan 23 dal ama ku dhawaad 24 dal ay soo amaamudeen isla markaana ay soo qorsheeyeen in arintaas ay dhacdo urur waxa magaca lagu qoray markii dambe ururka The Organization of Islamic Cooperation qaar ka mid ah saraakiisha Soomaaliya ee qaramada midoobay ayaa horfadhiyay oo xaqiijiyay in qorshahan uu ahaa mid kale oo lagu muujinayo taageerada loo hayo dadka walaalaha iyo masjidka barakeysan Al-Aqsa kaas oo ku mideenaya muslimiinta oo dhan ayaa leeyahay inay ka dagaalamaan waxyaalaha halkaas ka soconaya arintan ayaa waxay markale dhibaaxo dhinaca siyaasadda ku noqonaysa Israel Netanyahu kaas oo dhawaana ay dhibaaxo kala kulmay maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ee magaalada The Hague ee xarunta dalka Netherlands dhanka kalena dowladda isku tagay Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay iska dhiga martay diidayna si toosan uga diiday irga Mareykanka oo ururinaysay lacag dib dhis loogu sameeyo dadka qasa ku dhaqan inay qayb ka noqoto sida ay wararku sheegayaan waxa wargeyska warbaahinta qaranka afka qaranka dabcan sida ay u qorantay way warbaahinta magaceedu ee Israa'il ku hadashay kan loo yaqaan oo Israa'il Broadcasting Cooperative leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in sarkaal sare oo Mareykanka oo iyagu qayb ka ahaa isku xirka dadaalada dib u dhiska qasa ay tageen magaalada Abu Dhabi laakiin Abu Dhabi ee Fariin Washington gaarsiisay taasoo ah lacag kasta oo maraysa ama ay ku yeelanaya dib u dhis ee qayb ka yihiin Hamas ma bixid doona hal ginin lagama qaadiyo sidaas wargeyska ayaa soo xigtay waana markii ugu horeysay ee dal beed oo dhaqaalaha u bixinayo oo ku xiro ayaa leeyay cid ku lug yeelanaysa ee dadka halkaas ka wada halganka gaar ahaan kolka inuu qadiyada Falastiin oo inta badan caalami islaami madaysay taabadalkeedina dawladda qadar ayaa waxa ku dhawaaqday 500 milyan oo dollar kala badh 1 bilyan oo dollar inay ku bixin doonto dib u dhiska deegaanka hareereysan ee qasa sidaasna waxa shir jiraayd oo qabtay ku sheegay amirka dalkaasi amir shaqni bin xamed athani dhanka kale ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiin ee Hamas Ismaaciil Haniya ayaa wuxuu ku tilmaamay deeqsi وين إنه يهي أمير كشيخ تميم بن حمل الثاني كاسو ولا ليه لقرب تاجن مركز تبع لبا ت لوجستي إنه كعاوية وسير كارمها دبده يضلك قدر أهنا في سيرك حيجن كم محمد عبد الرحمن الثاني أي أسونا وحاكروا وقشها سكت المعبي إنه قيب كان قضونا دبودس كم مجال هذا قوي توقع عش اللي جبر بري أو كت ما يمسيب آد وين وحولي وانسي ودي دونا إنه تاجر نور على فلسطين إلى أنت كهليا حلقة وقطم يأوه ina helaan dal qaran oo ayagu iska leeyihiin madax banaan ayuu sheegay markaas dhanka kale madaxa guud ee hay'adda xuquuqul insaanka qaramada midoobay gobadha leedo Michael Bachelet ayaa shirkii ka sheegtay lagu ansixinayay in guddi xad qaraadin oo baaritaan loo diro oo ay dawladda Soomaaliya qaybta ka ahay dalalkii dalbaday waxay sheegtay in wax cadeyna uusan u helin hay'addeedu ayadoo madaxa ka tahay ee the UN Human Rights Council ama golaha xuquuqul insaanka qaramada midoobay in goobahi ay burburisay dawladda Israa'il gabi ahaanba aan loo lahaynin wax cadeynaya inay go military ahaayeen ama hub u yaalay sida ay sheegtay Ms. Bachelet. Bachelet waxay u sheegtay saraakiisha in ay ogtahay oo keliya in goobahaas ay ahaayeen goobo ganacsi, goobo dadweyne iyo goobo warbaahineed. Gabi ahaanba waxay ku tilmaantay in ay arrimahaasi ay yihiin kuwo inoo cadeyn kara iyadoo meesha bay la tageen in dambiyo dagaal laheyn. Hagaag dowladna qiimaha badan wararka wacaalaha dhinaca dunida caalamka dhan haatan Suuriya madaxweynaha dalka Suuriya ayaa asaguna doorasho waxa uu ku qabsaday golaha baarlamaanka dhexdiisa wuxuuna sheegay in 195 ay codayn halkaas ka dhacday ay u codayeen wuxuu ku tilmaamay gudiga doorashooyinka gacanta ugu hayay wuxuu ku tilmaameen Bashar al-Assad in doorashadu u galay ahayd xor xalaal iyo xaq si kastaba ha noqotee waxaa dalkaasi horey looga eriyay inta badan dadkii ku kacsanaa iyadoo dowladda Ruushku ay xadka ka jabisay inta badan mucaaradkii ka dhanka ahaa waxaa la tartamayay dad ay dadka qaarkood ay ku tilmaamay inay magacyo u yihiin oo ka mid yahay wasiirka dowladda hore Cabdulla Saloom Cabdulla iyo Maxamuud Axmed Maaray kuwaas oo la sheegay in midkoodna 3.3 uu helay halka mid kalena uu helay 1.5 si kastaba ha noqotee dhammaan dalalka waaweyn ee reer galbeedka iyo kuwa kale carbeed ayaa soo dhaweynin reer galbeedkuna bal waxay ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi maqaar saara iyadoo ururada kale ee sida xoreynta Suuriya oo kalena ayba sheegeen in ay yihiin wax lagu qasno oo aan doorasho lagu tilmaami karin hagaag dawashada qiimaha badan wararka wacaalaha dhinaca dunida caalamka oo dhan ee shirkadda Nike loo yaqaanana waxay xiriirkii u geysay Neymar Neymar ciyaaryahan markaasi weeraryahan oo kooxda u ciyaara markaasi Paris ay loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay in xiriirkii ay lahaayeen 15 sanoode xayeysiiska ahayd ay u geysay ninka oo reer Brazil ayaa waxay shirkadu sheegtay in markii lagu soo eedeeyay in uu gabadh gacmo gacmeeyay isla markaana uu diiday inuu la shaqeeyo waaxda dhinaca baaritaanada
أي يقولون كقاستين وحلال علاقات إلى نهاية وحال أمسية هي إن علاقات كذا حمان تيسو بيرضي كدي مركي أي قبرد وعطتاي إن جدي ما ذهب النار أرنت أي باران كل كي شكتين قبرد ما قاعد إذا شيء غني تيفي قصي أنا القيب تدي لو يقان نسي أنا بيزنس أي وحوش هاي إن وحاي أجيه إنه كلي أي تاي إن قبرد ما قاعد إذا أنا دوني إن بنا كلوب حيسات ردين حرك وربهين تودن أي حق وريان ما دام يلا إساس طلبتاي حسي أشياء قرين كأوها الله ينمر أي وحوش هاي إن هدر تاي شيك هذا قبرد وحول النايمر تشونير كبي هم بوان النفتي الدفاعية إسلام كان الشيك هذا هو وحلا رابي مركا اعتماد أيو الشيك هذا نايك يوحى سجل حمرينا وحى أم وقتي أن أنكوج هيبودي أرين دنا فهم كجنا عسق ويسلا فهم وين لكن أرين لحد لا تسمعها هسا إيش الشيك هذا نايك وحى كده دسا إن خوين ذن ونكانوا مركا سي وري أي وش قين سي الشيك هذا دسا درددنا مركا دم أكل دورنسيين إن الشيك هذا بارتان كأي ما حكنا قطه إن جد ما رح بنا الله صار هواني دنا أي طلبتي جد ما رح بنا سأد رددنا ونايمر أسوونا وكل واقعي إنه سكود جالس واحد شقينا لي يردونين قبرنا نوصل قانون أبيه نايمر ديزلفا سانتوس ويسكون بقى عيهين ما دام سكن نايمر تشونير اللي رهدو halka sadada aragto magaca junior dadka Soomaaliyeed inuu Soomaali baan nahay inuu waxyaalaha fahannada way iska marka qarku iska fiican tahay wax weyn samaha marka Neymar GR haddii aragti junior waxa loola jeedaa Neymar ki yaraa oo ah macnaheedu inuu aabihiisa la magacyahay marka dadka qarku wax laga yaabaa inay magaca ay wada imagaca baa isku mid saaso kale loo yaqaan sida daraadeed wuxuu Neymar junior ba leh hada wiilka laakiin odaygi weyna Neymar senior de Zelfa Santos waxa uu yiri wiilkaygu maba yaqaan naagta asagoo wargeyska leeda Folha de São Paulo leh hadii ayuu wuxuu u sheegay inuu san haweenadaasi isan ilya baal is saarin asagay wiilkiisu sidaasna wuxuu ku tilmaamay in ay tahay gabi ahaanba arin been abuur laakiin sanada ka hor waxa Neymar mar gobol reer Brazil ay ku eedaysay xitaa inuu weerar kufsiyo aad ku qaaday qeyb saddexaad oo shan qiimaha leh daqiiqtay